gobolka saraar ee halkan kulankan aanu isugu nimid inuu soo dhaweeyo dhamaantii baa maadsantii waxaanu nahay wafdi balaaran oo u socda inay u kuur galaan xaaladda dalka abaarta nabadgelyada iyo wixii la mid ah waxaanu ku soconaa magaalada madaxda gobolka sool laascaanood idinkana waa idin soo maray qorshaha iyo xisaabtana waa noogu jirtay warkiinii waa dhegaysanay dalkana kama xog lihiin dowladdii dalkaanu nahay xisbigii xukuumadda dalkan ahaa ee maamulaya baanu xogtiisa waa haynaa idinku saraar baa ka waranteen oo aada xogaal u tihiin annaguna dalkoo dhan oo saraari ku jirto baanu xogaal u nahay waa ognahay waayaha iyo duruufaha qabtaan wax weyna ma wadno haddana waxaanu door bidnay inaanu dadka iyaga dhex marro annagoon wax weyn wad itaalkeennu waa kooban yahay wixii aanu xukuumad ahaan bixin karaynay hantidii iyo cashuurihii aanu idinka ururinay shacbigu lahaa waxaanu ka bixin karaynay iyo waxaanu ka qaraami karaynay bulshadeenna ganacsatada dhammaantoodba guddiga abaaraha taakulaynta qaranka ee aynu samaynay ee madaxweynuhu sameeyey ayaanu u dhiibnay shaqadii bay wadaan ka mid baanu nahay guddida wixii idin yimi iyo wixii deegaanada kala gaadhina taagteennay ahaayeen waana la wadaa inaynu dadkeennu wax ururino shacab iyo dowlad baynaynu isku tashanno intaasoo keliya ma aha waxaa loo baahayay deegaanadana dadku inuu wax istaro gaar ahaan dadka magaalooyinka jooga biilasha ku qaata iyo kuwa qurbaha ku maqan iyo kuwa ganacsatada dhammaantood in guddidani ay fanraysin iyo qaadhaan ururin samayso oo reer saraareed iskutashi ku bilaabaan ayaa loo baahanya oo qoys qoys iyo muxuu ahaayey sidii loo isu kafaalo qaadan karaba loo sameeyo annaguna waa soo wadnay wixii dadaala waa soo wadnaa guddiga taakulaynta abaaruhu maalo dhaweydna xoogaa biyaaba idiin keenay kuwa dambena way soo wadaa biyaha aynuna xoog saarayna wixii raashin aynu helana iyadana dadka waa la soo gaadhsiin doonaa oo dhan mayna wax walba jubiya jacbaa laga siinaya waayaheenna iyo duruufteenna iyo itaalkeennaaba yar taa intaasan kale xagga biyaha kulankii halkan markii aynu isugu nimay madaxweynaha wafdiga iyagu hogaaminayay waxaa ka cabateen biyo la-aan iyo ceelal baa ka hadasheen ceelashiina uu qorshahaanu ku daray farmaraa iyo qaadweyn labadaa ceel ayaa qorshaha lagu daray mid wuu ku jiray markii horeba waa maalintiina waanu idiin sheegno ceel waridaad laga qodaya baa ku jiray kii baanu u bedelay meesha laga qaadweyn waxateen labadaa meelood baa macaan labadaa qorshahay ku jiraan weliba qorsho dhow meesha la yidhaahdo qori dheere iyana waxaa tiraa ceelkaas wuu naga jaba daraasadna lagama hayn wuxuu qabo tiim khubaraa baanu soo diray oo wasaaradda injineeriyadeed ka mid yihiin waa la qiimeeyey lacag dhowr iyo labaatan kun oo doolara baa lagu qiimeeyey muxuu ahaa beebabkoodii mishiinkii waxaana sameeyey waana la sameeyey dayaxumo iyo maamul xumo iyo khilaaf ayuu waxaas u dhacay ilaa iyo waxay gaadhay in wax la gubo dembiyaa ka dhacay ceelkaas kharashkiisii waanu bixinay qalabkiisii waa la soo iibiyey ilaa berito uu kacaya haddii alla ka dhigo ilaa saatan waa la samaynaya isaga waxaanuna geynaynaa ciidan nabadgelyo ilaaliya waxaana gacanta ku hayn doona wasaaradda biyaha meel marba oday iyo laba oday isku qaqabsadaanna ma noqon doono ceelkaas waa ceel biyo macaan waa saraarna wax weyn buu ka tari doonaa dadka wixii barakacana waa la dejin karaa halkaa iyada iyo berkadda cali xirsi iyo berkadda gadhka qaasin qodax ilaa unaxariista iyo waridaad intaba haddii la dejiyana waynuuga dhaamin karaa aynu waxaana guddidiina idinkula tareena wixii dadka soo tabaalooba ee caylooba in la dejiyo si xikmadle loo dejiyo deegaanada meel qurhan aan lagu ururin dadka meel qurhan aan lagu ururin waxaa intaa dheer gobolkan
تيم لخاطيرة بالله صدري إلى اللح محوها هاي جروب أو لخاطيرة بالله صدري عاصمتا وزارة عفمات صدرتي والله تلقل أوريقية أوريقية أو دووين لسيدة تتكاشون كوكود عيا محنو سنة ينادريلية وحكا لو يدنا لغو الرين دونا وحي بوكان تشيفانا لخاطيرة بوي هسبتال كبرعو كلاس عانود كعيرقاو أسبوتال كان عصبي هل كان لقدر يسينا والله فوري دوانا يسجلا. أرين تحسنا قلبت كجارسين مينو عرابة إنه هاي صنو قد كوا صومر إنه أسبوتال كا وزير العفو تكونوا ويمن دون تأسبوتال كنا والله فوري وانا لقلبينا يا وانا ينود مستريني سوى. سلوجة فايد يستو وحي بكان يو وحي حنونا ذا قبا يو وحاسودن كيل على دي سي الله متكي وش هلا با إمك وحوك وحو هيا باحد وين دور يستيت مقف أو شباب بيوت كاس كل عي أيالا دقي ودمان تدل جد ويجي وبس كذي إسكو هاي أتباع ينادس لي لا بد عصب طالبة ميد ولا وح بقاعدة يا يلا يبقول يلا بعدين معها بكان شيف بيشم بقاعدة يا وحن ثانة تسكر عيل كلي عكسا وإسكنا نلاقي شيء برا نلاقي شيء وديا شيء عم نقولني ولا هو عيل بيمعن أول كي لقوا خي واجي إسكنا سي وحن كين دونا مشينير أو بيا صوت لعة قدي سنة حوجا وديا شو حيلان قدني إني أحد بو بهني كان واسمين دونا وخرش بدل نقول كعيا معها كان واسمين دونا إنت هسا كسو ورنيا وحوي أنس كاشنو تتك عن عاونو أنو قرمنو أتبع ما سنتي وحن كسو دوين دونا قدوميها حسبيها أيان كسو دوين يا ديالك.